بتقوميها برلمان كدولة قبلت كيرشب اللي عثمان بر محمد وفدي وهو قامنا يو هيا ما انت تبي وصل لابتي مقالة ذا جوار يا عاصمة دولة قبلت كيرشب اللي يدانا وفدي وقدوميها اي كران كو كسو دوين اللي بانا اي وزير كتير سن هيرشب اللي سو دوين كدب هيا ورباهين تاوحا لها الله قار كمي ده مضنياش برلمان كهيرشب اللي وحا ما هذا اسكال الله سبحانه وتعالى ما انت وحان كسو قلنا هيا حرونتي دولة قبلت كهيرشب اللي هذا حل دبانا دي دولة قولت كيرشبيل ما أنت وحنا سوق جاري وفد أوه جامينا قدوميها بارلبان كيرشبيل مدن شيع اسمان بر محمد أيان هل كان كسود ويني هذا حل دبانا دي دولة قولت كيرشبيل مركب ما أنت ومالين فرحد له ومالين أو آدي آد إن إفتين بدن جوهر وصو مقالة كيرشبيل وصو إف بحدي وحنا لنا سود وهذا مركب هري waxaan salaamayaa gudoomiyaha baarlamaanka heer shabeelle Sheikh Ismaan iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo isugu jira wasiir iyo baarlamaan waxaan ku leenahay madana gudoomiye soo dhawaaw nabad ku soo dhawaaw waa ku soo dhaweynaynaa gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa waxa ka soo horeeyay reereen iyo marxabo ayaa ka soo horeeyay aan kugu soo dhaweynaynaa marka war badan inaan gala mar rabo mudana gudoomiye soo dhawaaw nabad iyo caafimaad iyo yaani magaranaysa bogaadin ku soo dhawaaw Usmaan Barre Maxamed gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta maanta loo sameeyay dowlad goboleed Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar oo aan ka maqnaay muddo kooban anoo ku maqnaay hawlo shaqo oo maqnaay meesha la yiraahdo xamar iyo meelo kale waxaa kaloo rabaa inuu mahadceliyo dhammaan marti sharafta iyo xildhibaanada sharafta loona soo dhaweeyay aad ayaan ugu mahadcelinayaa taa kadib safarkeena kula wuxuu ku wajahnaay dhowr qodob oo ah inaan muxuu ahaay soo dhow yahay furitaankii kalfadhigii saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo arrimo kaloo badan oo yacni ku saabsan habsami socodka baarlamaanka iyo xukuumadda iyo howlaha nabadgelyada iyo arrimo kale oo aan isleeyahay dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa hadda aan miyidiha laga sheegi karin aad iyo aad u mahadsan tihiin waa marar kale aan ka hadli doonaa warkeena waa aad uma badno waxaan kusoo koobayaa mahadcelin oo aan mahadcelinaa dhammaan shacabka reer Hirshabeelle iyo maxay ahayd xildhibaanada sharafta leh ee kuwii sii joogay iyo kuwii la socday aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaan leeyahay guuleysta gacmaha isqabsada Hirshabeelle ha guuleysato insha Allah ta'ala waxaan maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaniyaasha baarlamaanka Hirshabeelle uu kalfadhigooda dib u furmo in golaha wasiirada Hirshabeelle ay xildhibaanada ansixiyaan ama diidan Liban Cabdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar